asxaabteyda ku soo dhawaada quraacdii xaaji gasaaka oo fudud oo aad iyo aad u fudud. Waa beer iyo qudaar, rooti islaysa lagu cunayaa. Soo dhawaada, codka iga xiran raali ahaada. Subax ayaa la joogaa, subaxdina kuma sii jirto. Quraacdaas aad iyo aad u fudud ayaa idiin soo kasoo tuuray insha Allah, sida u hagaajiyay ila daawado. Waa wax aad iyo aad u fudud, waqti badanna ka cunaynin. Qofkii oo miiska fadhiya ayaad kasoo tuuraysaa hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada idinleh, haddana sida u hagaajiyay ila daawada. Meel walba aad joogtaan waxaan idinleh gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala idin dhahayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Qaybta cunto karinta si wanaagsan ay ila socotaan. Waa idinkaga mahadcelinaya walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada channelkeena. Meeshan waxaan kusoo shubay saliid iyo baradho yar. Baradhadaas yartaa ayaa rabaa inaan shiilo, kadib waxaan rabaa inaan beer ku habeeyo. Beer badan wuu ku jiraa beejka. Qudaarta iyo waxyaabaha aan ku kala daraaya ayay ku kala duwan yihiin. Hadda beerka maanta aan karinayna waa cusbo la-aan, waxaa lagu cunayaa cheese oo dhanaan ah. Marka sidaas ayuu ugu sii duwan yahay, iyo qudaarta kaleeto aan ku sameyn doono. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quraacdii saaka waxaa kasoo tuureynaa oo xaajiga insha Allah ila soco miiska isagoo fadhiyo oo quraacdii sugaaya ayaad adigana kasoo tuureysaa. Maasha Allah, iyadoo kuleel ah ayaad agta kasoo dhigaysaa, waqti badanna kaama qaadanayso. Jikada xilligaa gelaysid waa maruu miiska fadhiyaba. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Meeshaas basasha baradhadii aan kusoo darnay waxaan rabnaa inaysan digsiga ku dhegin oo shiilno. Baradhada hadday saliid badan ku jirto wuxuu noqonaa laag jibsi camal, marka ma kaaga dhegayso digsiga. Laakiin hadda saliid badan kuma jirto, saas darteed ayay digsiga ugu dhegaysaa. Hadday marba saliid badan ku jirto, digsiga kuma dhegi karto. Marka siis ugu dhegin ayaan maanta dhan u labaayaa inay qabsanin digsiga. Hadday ku dhegtana aan ka fujinayaa. Marka waxaan rabaa inaan beerka ku shiilo oo isku soo dhex geliyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada, quraacda xaaji kusoo dhawaada, gargaraacida raali ka noqda, fundiya joogo. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahay subscribe iyo like iyo share iyo commenti. Haddana waxaan rabaa inaan soo markaan ka tagaba basashii wixii aan diyaarinayaa, laakiin waa kusoo laabanayaa. Hadda waxaan soo qaadayaa beerka iyo basashii, waxaan rabaa inaan kusoo daro. Markaas waa ka fujiyey, hadda waxaa ku darayaa beerkii. Waxaan rabaa gab markaa ku siiyo in aan ku shiilo oo ku labo. Waa ila fahanteena umaleena. Marka insha Allah waa ku shiileynaa, dabkana wuu dheereysan yahay sidii uu u shiilmo. Marka su u shiilmayo waa arki doontaan si fiican. Markuu digsiga geesaha ka qabsadane, biyo yara hadhowti isku soo siinayaa. Wixii digsiga ku dhegay ayaa wuxuu noqonayaa in oo gamaargamaarkii uu beerka dhex galo. Marka dhadhan aad iyo aad u fiican uu sameynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Codkan uu iga xiran yahay xabeeba iga heeso, codki xabeeb xabeeb xabeeb. Marka xabeebtaas dhunta iga jirta dhowr biloodba. Waxaa idin leeyahay ka raali noqdo walaalahayga qaaliga. Beerka ujeedin si qurux badana usoo hagaajinay. Soo hadda adiga jiis ku cuneyn, cusbo yar ku dar ama maraq digaag ku dar. Waa ogtihiin beerarka kaleeto oon soo sameyn jiray, maraq digaag iyo cusbo yara ku dari jiray siduu dhadhan u sameeyo. Laakiin beerkan waxaan ugu dareynin waxay tahay cheese oo dhanaana lagu cuni rabaa. Marka wixii dhan inay dhanaan noqdaana la diidayaa. Marka saas darteed ayaa uga daayay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Gawgawdi iyo gabgabtan raali ka ahaada. Waxaa la sameynayaa fundi ayaa joog wax gargaraacayo. Marka ka raali ahaada walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada mar labaad mar saddexaad sida hadda ujeedaan waa shiileyna. Wax kale anaga kuma soo dareyno. Qudaar unbaa kusoo dareynaa oo noo dhiman. Qudaartaasna waxaa waa basal baar iyo basbaas cagaar iyo basbaas kaleeto oo guduud ah oo basbaaska caadiga ah. Marka sidaas ayaan rabaa inaan gab ugu soo siiyo. Laakiin marka hore waa isku shiilayaa. Marka isku shiilo ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Inikana waa ila daawanaysaan hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Maanta wixii aad faa'iido waa wax beri ku anfacaayo. Asxaabtaada kaleetana la sheer garay oo la wadaag. Insha Allah waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan oo iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada mar labaad kasa saasaa u shiilnay. Waa ujeedisoo digsiga dhan geesaha uga soo guduutay. Guduudkaas yarkaa marka rabaa inuu beerka dhexda ka galo, marka biyo yara hadhuu dhac kusoo siinayaa. Markaan biyaha yarka kusoo daro,
wixii way fuqayaan, gaduudki meesha ku dhega wuu fuqi doonaa. Markaas wuxuu noqonayaa inuu dhexda ka galayo, waa basbas gaduud iyo cagaarki iyo basal baar, sida haddaba ujeedaan. Basal baarti iyo basbaas cagaarki iyo basbaas gaduudki waa ku soo jaray, roundi roundi ayaa u soo jarjaray. Warka asagaa ku shiilayaa sida haddaba ujeediin, waa basal baar. Barbarooni ma isticmaalaynin, basal baara isticmaalaye. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaad walaalahayga qaaliga, quruxda badan, la sharafta leh. Hadda saas uu diyaar noogu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan qoyaan yar usoo sameeyo markaan shiilo. Kadib ayaan xoogaa biyo kusoo dari doonaa, sida waxa gubtay oo digsiga geesihiisa iyo ku dhadhagan uu uga soo fuqo oo caraftan uu u dhex galo beerka. Gubnoodkaas yarkaa wuxuu sameynayaa caraf oon caadi ahayn. Soo ma aqaano haddii aad saas iila fahamsan tihiin, laakiin markasta inay waxa markay gubtaan ay waxa dhex galaan ayaan jeclahay. Raali ahaada. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaad walaalahayga qaaliga, hadda beerka waa noo diyaar. Waxaa rabnaa inaan la cuno leh u dhimo, waa ujeedin maho. Soo qurux ma kusoo bixin, haddii aad ka heshay uu kula quruxsanaaday commenti qurux badan noo reeb. Haddii haddana aad ka heshay, asxaabtaada la sheer garay, walaalahaaga la sheer garay, ujeedin digsiga salkiisu u gaduudan yahay, ujeedin biyaha markaa ku daro gaduudkaas waa ka fuqaya, wuxuu dhex galayaa beerki iyo khudaartii ayuu dhexda ka galayaa. Marka wuxuu sameynayaa tasti aad iyo aad u fiican. Marka insha allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Aniga waan dadaalayaa, waa idinkaga faa'iideynayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masallo idin dhahayso kusoo dhawaada channelkeena cunto karinta. Beerki waa kaasa waa kasoo tuurnay, waqtina kama qaadanin, waa 10 daqiiqo. Biyaha sirka waa ka fuqaya, wixii ujeediin. Markaa laba fiiri wuu ka fuqayaa, gaduudkii oo dhan wuu fuqayaa, wuxuu dhex galayaa beerki. Haddana waxaa sameynayaa waa ka daminayaa, markaa biyaha sirka ku labo waan ka daminaa dabka. Waxaan soo qaadanaa saxanka ila socda, waxaan rabaa inaan guro oo saxanka soo saaro. Saa u gurayo ama u diyaarinayo ila arka. Waxaa soo qaadanay jiiski iyo saliid ayaa ku dhex jirto, rosemary iyo waxaa ku dhex jiraan oo qalayl iyo waxaa ku dhex jiraan maxaa la dhahaa beerka kusoo shubay, waxaa ku dhex jiraan persil iyo waxaas khudaartii oo fryga oo gadi jiray, iyo origano iyo minti ayaa ku dhex jiraan saliidda dhexdeeda iyo jiiska. Rootigi iyo soo kululeyna waa kaasaa. Qaadii fargeeto u saar xaajiga, farta ka soo saar, jidkana jaw ku dhexdheh. Qofkii labaad guriga waa la badan yahay, xaaji keliya ma joogo, famil waa maho. Saxanka labaad waaye, rootiga isagana waa saaray, waa kaasa isagana diyaar. Saxanka saddexaad waxaa idin tusayaa cheeski iyo saxanka sidaa ugu soo shubaayo, iyo dhaladii oo ka isticmaalaye iyo waxaasoo dhan ayaa rabaa inaad aragto. Waa kaasa saxanka saddexaad, dhaladaas ayuu ku jiraa, cheeska, saliidda, faleeya, khudaartii oo dhan, caraf caraf ayaa ku jirto. Waqaas khudaartaas qalalane waa igu aragteen, waa gadaa, waa persil iyo maxaa la dhahaa khudaaraha yaryarko dharaayga, iminti iyo nacnacda oo dharaayga ah, rosemary, origano, waxaasoo dhan aa ku dhex jiro. Waa kaasaa jiiska. Ani waxaan kusoo darsaday olive oo 2 xabe ah. Saxankan waa keegi olive oo kusoo darsaday olifta. Markaa kusoo daray maasha allah waa ka helaysiin maxaa la dhahaa khudaartani sidaasay kusoo baxday, iyo saxankii sida quruxda badan leh aa ula socotaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda waa kaas waa ka helaysaan. Qaadadii fargeetada ku qabso, isku qaqabaal, isku qaqabo, xaajiga ka dhis insha allah, adi iska dhis. Waa ka helaysaan insha allah, waana ka faa'iidi doontaan. Haddii aad ka hesho like, subscribe iyo share iyo comment isugu dar, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Wixii kaleeta aad rabtaan inaan idiin soo geliyo, ila soo commentiga iigu reeba, ila soo sheer gareeya, waa idinka soo dhisaa. Ani soos yaroo kusoo darsanaya, meeshaas yaroo cadoo banaan, soos yar oo dhanaan ahaan kusoo darsana oo basbaas yar leh. Haddaa rabtid adii waa ku darsan kartaa, haddaa rabinna waa iska dayin kartaa. Marka aniga sidaasaa rabaa inaan soo yeelo, soos yaraan soo qaadanaya, waana kusoo darsanaa. Marka insha allah ila socda, ila socda, ila socda. Qaadadii fargeetadaada saaranaysaa, sooska yarka dhac kusiisane, waana isku qaqabanaysaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddii aad ka hesho like iyo share iyo commenti,
waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.